بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طابت يا ملك الدنيا تعالى ذلك جوكتان ومرك لي يا ايرو تي في وبرنامج كين لا مقع بحي ارليا مانتا ما يعني انت بدن كفا قدنو امره عريدا غار اهان لوينها بلشده ر ارليا جيبوتي صوماليا اي ايثيوبيا انتبا برنامج مانتا ما وها انو مرتي الفنان فرحان حدق او جوجو عاصمه دوله الصوماليه مقدسو سيده وكله يوسف عبد الوينه او كميد سياسيين ترر اودل سيده وكله waxa ku jira barnaamijka qadka whatsappka dr muqtar dulmidid oo jooga sanay sweden xiyaarta soo dhaweyn ka dib waxaan rabaa inaan darka marka koobad ku soo dhaweeyo mudana farxaan xidig farxaan soo dhaweyn ka dib su'aashayda koobad aan doonay barnaamijkan aan ku furo waxa weeye in maxaad wax inooga sheegi kareysa mulkiyadda somaliland reer awdal halkay kaga jiraan soo dhawow assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh فيصل لارقي قالي هذه يان أرليو برنامج أما أرليو تي في وسودو هاي يوسف يمختارنا أو كلا جوجا مريكان يسويدنا والسلام يا يا أديكو يو كي جوجا and ومدة الصومالية دافع دونك جوجتا ومدة مسلمة دونك دافع جوجتا بشهر رمضان خير كي إلهنا سيو بش عبادة كجرنا مركا مرحبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غير أرليا أرجع في عن فيصل وانكاجا مهد عليا وأنا نكوجو هم بلينا يا هدي للك جاب سنجري أعمال للك دومين جري أعمال لورين جري أشونكو أدين مقدشان كبرتو وحويان ننجل حد كو إعدام يا نعم قفنا ما مغليه هدي شع كقادو أدين يا بلال تريو مدة أرليا تري وانكوجو هم بلينا يا أرليا دنا وحويان وهو يدا دلك وهو يدا دتك يدلك آ هو يدنا وحويان كيجا هن يكيجا في عنبا سين كي كم ميدا حار كي كم ميدا دلوا اللي بحبت يترى هذا حدان شو أشي هذا أصلا نقضى جوابته هذا إنك سو لإيجفر دودوبين يهاي صوبته أنا جو جبلهان أيام دانة إنن كم تلو وغوي قلبات إنن أو مرتي أوضل يسلل iyo gabiilay inuu ku matalo xildhibaannimada qaranka umada Soomaaliyeed oo u taaganahay Ilaahay si xiir qabtaan ugu rugo insha Allah marka wax weeyaan hawsha meesha magaalada dalka la yiraahdo Soomaaliland tolkeyga ku nool wax weeyaan de marti kama aha oo haday iyagu yiraahdaan Saami maxaan ku leenahay waa qof dibadda ka jooga waxweyn iyaga waa gurigaaga marti kama noqon kartid waxweyn qoladan siyaasiyinta u soo gala tolkeen ama goboladeena saddexda gobol u soo gala baa wuxooga gaab isku jira mooyane dalkan qof aad uga mana sheeganeysa ama aad uga magan tahay ma jirto marka waxweyn waa inay siyaasiyinta ma dhaleeceynayo ma xumeynayo ma aflagaadeynayo deesi waxweyn adkooga ha goostaan yaan la ay way yahay waan kugu soo noqon doonaa mudane farxaan waxaan u yeerayaa mudane Yuusuf Cabdullaweyne mudane isla su'aashaasi oo mulkiyadu marka laga hadlayo mulkiyadu yaani lahaanshaha dhulka ma ahan waxa weeyaan waa nidaamka siyaasadeed cadaaladda iyo qaabka loo wada nool yahay bulshada waxyaabaha ay kala tabaneeso waxa soo dhana marka la isku daro mulkiyada reer awdal xaqiiq kaga jiraan bal ku soo waadigana السلام يا إن رمضان كريم إن فيصل عديقة إيو أنت كتاوني سنوان والسلام يا أشاني ويدي سوح هو ملكي ده الكين كريت جدنا إن هرتوا السؤال دين عيبنا اللوقة هذه كلا لكن أي وحي لاتها هاي وقت يجن حادر كا إن أي تديوغ إن كسو جيدة كوبالة ده سلل إيا أوضل إيا قبلي أو أحباش سمرون أي كجابي سي أما أي سن ku dadaalin inay cad ay waxay ku lahaayeen ay meesha ka qaataan ayay aniga la tahay taasina wixii keenay de waa waxyaabo muddo soo taxna way waa debate kale laakiin su'aashada uu diisay dadka kaga jawaabo aniga waxay la tahay kama hayaan saamiga ay ku lahaayeen meesha en saamiga marka laga yimaado en waxa jira en waxyaabo badan oo dadku runtii ee inta badan ka cabanayaan cabashadana waxa uu sabab ah yani wax la maqan oo la tab oo raadinayo marka waxa la raadinayo ee maqan farxaan wuxuu yiri dulka marti kula ma dulka iyaga la waa run dulka iyaga la laakiin cadaalad markay noqoto markay sinaan noqoto markay howlaha wax la qabad iyo mashruucyada noqoto
waxaad mudane dibadda ka yihiin iyagoo waa dad kale ku riixayo marka taa maxaa u sabab waxaad isleedahay u sabab horta wax walba inaad dad kale ku eedaysana waa laga yar qulux badan yahay deni walba intuu doontun buu helayaa marka waxaan u malaynayaa hanka in uu hankii loo baahnaa inuu meesha jiro sababtoo ah haddaan in yar taa dul istaago waxa weeye dee siyaasiyiin iyo dad maaragtay dadkii u shaqaynaya oo dhulkii jooga anigu ma arko waayahay yuusuf waan kugu soo noqon doonaa adigu dhaada dr mukhtaar dulmadiid baan u yeerayaa isla su-aashaas adigoo mahadsan soo dhawaa mukhtaar waayahay waan ku dhowahay aad baad mahadsantaa faysal alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alxamdu lilaahi aladii aclama bilqalam aclama alinsaana maa lam yaab alxamdu lilaahi aladii khalaqa alinsaana calama lyan wasalaatu wasalaam cala aladiina laa yandaqi can lhuwa in huwa yuxyi ilaa yuxyi lyuuxa ad acuudu billaahi min ashaydaan rajiim wajaa qul jaa xaqa wasaxaqa baatila ina kaana baatila saxuuqa dhammaan aad baan u saamayaa oo waxa leeyahay ramadaan mubaarak ummadda soomaaliyeed meel kasta oo dunida dacaladeeda aad ku sugan tihiin iyo taageerayaasha markaa maaratay tv-ga markaasi ira tv waxa kaloo aan salaamayaa guud ahaan baa markaa marti sharafta maaratay isoo sheegeen aan barnaamijkan markaa lagu soo sharfay markaa lagu marti qaaday oo uu ka mid yahay markaasi xildhibaanka ahna aqoonyahanka ahna fanaanka intaba isku darsaday farxaan xidig waxa kaloo salaamayaa isagana maaratay siyaasiga weyn ee ka faallooda arrimaha siyaasadda geeska africa walaalkay yuusuf ayaana u salaamayaa iyo maaratay isoo sheegeena faysal ana waan salaamayaa inta haddaan kaga baxo arrinta aan u soo noqdo su-aasha mulkiyadda aan ku leenahay somalilan maxay tahay runtii waxa weeyaan aan waxaan aaminsanahay dadkii kasoo shaqeeyey baan ahaa dadkii aasaasay baan ka mid ahaa dadkii boratka reconciliationka ka shaqeynaya baan ka mid ahaa horena waan usoo sheegay meeshaasi waxa weeyaan mansab kala doon baan kasoo qabtay laakiin waxa lagu faanamaa waxaan aaminsanahay marka hore kow meesha totaliba waxa la idhaaho mulkiyada oo ay oon leenahay ma jirto oo aan oran karo maanta mulkiyad bay ku leeyihin waa qodobka koowaad waxaan rabaa marka inaan hadday noqoto dhinaca maaratay isoo sheega cadaaladda hadday noqoto dhinaca maaratay isoo sheega power sharingka hadday noqoto political reconciliationka waxa meeshan ka maqan dadka reer awdal wax alla waxay ku leeyihin ma jirto waxaynu wada ogsoonahay in cadaalad xumo ay ka jirto oo aad dadka loo xidhayo cirkaad eegtay waxa weeyaan isoo sheegeen calanka bugaad ku riyootay taasina cadaalad darra ayaanu arkayna ummaddaana arrintaasina waxa sababay oo aan oran karaa waxa weeyaan dadka maaratay reer awdal ayaan accountability sameeyey oo waxa la yidhaha inay accountable sameeyaan waxay aaminsan yihiin dadka reer awdal inayna ahayn dad maaratay isoo sheeg reer somalilana laakiin waxay yihiin dad soomaaliyeed sidaa darteed waxa weeyaan qoolay warqabasho kuma biyaacto anigu waxaan aaminsanahay reer awdal waa inay iyagu samaysaan maamul maanta waxa weeya qarnigii kobilaatanaad baan ku jirnaa maamul iyaga u gaara oo maaratay samaystaan ayaa uga fiicnaan lahaa runtii inta ay mar walba ka cabanayaan ee ay leeyihiin maaratay cabashada wadaan dhibaatooyin fara badanna meesha way jiraan waxay maraysaa maanta waxa weeyaan alambaqana soo dhaaf waxa weeyaan alamtarana way soo dhaaftay idaaja way soo dhaaftay maanta waxay maraysaa in maaratay isoo sheegeen gabdhihii maaratay laga xishoon waayo in laga xishoon waayo dadkii sharafta lahaa laga xishoon waayo in askartii la xidho in maaratay isoo sheegeen touch fara badan loo geysta dadka gobolada awda runtii waxa weeyaan waxa weeyaan waa awr dhinac kararan baan u aragnaa waxaan aaminsannahay halganka iyo xaqudirirka gobolada awdal ee ay wadaan suldaan wabar iyagu ahaanba ma xaqudirirka reer awdal ay wadaan dhinac ka qaato oo dhulkiina xoraysa baan aan u oran lahay taasaan oranayaa runtii waxa weya arrin aad uu kuma baaqaya dagaal laakiin waxaan leeyahay dhulkiina maamusha oo idinku ismaamula maamulka ka sugina ilaahay ka suga maamul taasaan aan u oran lahaa waxaan ahay nin aqoonyahana nin waxgarada nin waayaaraga dhul badan maray luqado badanna ku hadla aad baan uga xunahay arrintaasi waxa weeyaan dkii aasaasay baan ka mid ahayn anagu koobii saddexii sagaashankii military transports officeka ayaa waxaan kasoo ahaa waxa la yidhaha maaratay isoo sheegeena commander assistant baan ahaa raggii aasaasay baan ahaa udubka u dhigay baan ka mid ahay laakiin waxa weeye wax lagu khasaaray qaad uun ma aha khasaaro badan ba halkaa ka muuqda waayahay waayahay
وهي وانكوس ونقدنا دكتور المختار إن فرحان بن ويريا إن مدن فرحان ودمغلس الصومها سو ناكسن إن مدن فرحان إن أرنوا حاجة تقول الله تبرية عندهم ب يعني سوشيال ميديا يبرشوا الصومالي ذيك جمي ويدي أرن أوجو كوا لقان كي يبرشوا الصومالي ياجرتها حب ولا سعتي قريبا ذكاء هيد إن حرير مرة بلا سمينسي أردت أسمع على قولك عي قبر الصومالي اللي هذا صفية تسمه أو كم إذا هالدور كبرشوا إن رأر ليه arintaasi adoo soo koobayo xiriirki aan la sameeyay gudaha salaadinta dadka siyaasiinta muxuu aha maxaa anaga iyo bulshada ku daawanaysaa nala wadaagaysa faysalad baa ma santahay waa su'aal loo baahan yahay sida aan social media habeen hore aan kaligay ka hadlay oo meel intan kaligay cara aan seexan waayay iyo ciil aan ku cara furfurtay ayaa jirta on already the wax walba ka hadlay the one hadlayana looma hadlo arintaasi waa la jab waxa weeyaan wax bila aadan lagu sheego meshii u hooseysay ba ayalana yan gabigeenu ma safiyatus ma oqura ayaa gobolada selal iyo gabiile iyo awdal lala lagu isticmaalay sababtoo ah meeshu ma aha Amazonian-kii bila diinta iyo bila sharciyaha dawlad ba ka jirta siyaasiyiin baan leenahay uqaal baan leenahay dhalinyar baan leenahay shabaab u wax baan leenahay marka in arkeeni tan dadday hawshaasi waa tii laga gabi jiray mahadada reebi jirtay boqolaalka sanad dagaal lagu hoobtay uu ka dhici jiray dagaalka waxa rag ba jiray la oran jiray rag ba dhiga ku hagoogta oo kala dhex gali jiray oo taariikhda galay maanta taariikhda ayay ku gashay Safiya Tusmo inay badbaadiso saddexda gobol ee Reer Awdal ay Reer Buursi degan inay dhiga ku hagoogato oo inay baayeen ya tola inay oran oo iyadi qayb ka noqotay uqaashi iyo dadkii xalka raadinayay waan ku hambalyeynayaa gabadhaasi sida sharafta leh ee milgaale nin la tumay tala gaadhay hawsha aan bilowgeega ilaa dhammaad weli ma lahayd bilowgeegi ilaa hadda xilligii joogto aan garwadeenka ka ama aan la socdo ama dadka hormuudka ka aanahay oo dad badan ay maartay ay isxilqaameen oo kartidoodii iyo garaadkoodu siinayo inay maartay arintaasi la dhammaaso oo go'a la saaro oo dhiga aanu ku daadan waxa weeyaan qofka koow anigu mahadcelinayo waa Safiya Tusmo inta Ilaahay ka suqaysa marka waxa weeyaan arintaasi ma qodobayn karo oo hadii aan sidaado Faysalow iyo umada Soomaaliyeed ee dhageyna ina dhageysanaysa ina dhageysan dootana qalbigooga inaan xumeeyo oo cawdo looma baahna waxa weeyaan hawshi haddaan Amazonian ay ku noosh Soomaaliland ay tahay bila sharci lagu kala dambeyn ay tahayna way cadaan haddii xukuumad ka jirto xukuumadda xukumeysa inaan yaro guriyeega maartay midabka calanka Soomaaliya ku goglatay in maartay lix bilood la xiro iyadoo irmaan oo ilmanaaska jacsiinaysa waxa maanta gabadh ee ilaah baa boqoradii african oranayno oo Soomaali isku raacday ina maanta sida 16 qof oo noo qoran oo ilaa mareekan ilaa Hargeysa isku xiriirsan oo waxa weeyaan hawl loo dhigay isbaaro ama magafe uu helay oo magafayaal 16 ayaa ku jira marka waxaan car iyo car oranayna ma tolkeyna uu ka eeb meedan yahay waxay u hadlaan si milgale wax weeyaan daragii ka garbixi lahaa meeshan wax weeyaan sangaruuri iyo afrikaan lama hadlayno yuhuudna lama hadlayno dad Soomaaliyeed oo dhaqan wadaagnoon oo wadaagno baan la hadlayna de ninka loo dhalayo isgabin marka hawshaasi Faysalow waxaan soo koobi karaa meel fiican bay socotaa oy ka socota Reer Awdal ama dibanayaashi ma aha kuwi dibi
dibta geysta maaha dibanayaashi oo anaga oo xagga safiyatusma ka soconaya iyo safiyatusma hawshii xagga iyaga annaga meel fiican bay noo maraysa waayahay waan kugu soo noqon doonaa hal mar isla qodobkaanaan gabagabaynaynaa mudane yuusuf aan u yeerayaa mudane yuusuf runtii dadka soomaaliyeed waa dad dhaqan leh waa dad diin leh waa dad xeerbeegti leh waa dad ood wadaaga ahoo dhal iyo dhasheed oo wax badan wadaaga arrintu haddaynan sharciga wax la qaban waa ina si diimeed oo dee biligoon wax looga qabto haddii taa la waaya haddana dhaqan baa jira oo dee dhaqankii dee bulshadii dee waxaan markay dhacaan qaab loo furdaamin jiray baa jira intiiba waxaad moodaa muddo inaysan aanan hawshaasi la qaban waxaa dhici kara kacdoon bulsho waxaa dhici kara inay isku dhac beeleed hadhow markaa waxay noqon doontaa meel aan laga soo qaban hawshan in la dhayalsado maxaa u sababa aad is leedahay asalaamu calaykum inta aanan dayalka u tegin horta dadka beryaha waxaan eegayay baraha bulshadaan eegayay soomaaliduna dadka ma kala yaqaanaa baan umalaynaya horta waxaan rabaa soomaalida intana daawanaysa dee gedabursiyo ciidagalays ma leeka waxaana kama dhexeeyaan gedabursiyo ciidagale waxa wey gedabursiyo waa reer ballaaran oo marka dee gedabursiyo isaaq waa la oran karaa laakiin arrintani laba reer bay ka dhexaysaa oo la yidhaaho makaahiil oo sabarona oo gedabursiyo iyo garxajis horta saa in loo fahmaan jeclahay haddii marka ay noqoto isaaq hadday isaaq noqoto markaasuu gedabursiyo ogeliya mar horta arrinta saa loo kala saaro dadkuna inay saa u fahmaan baan jeclahay arrintan safiitusma horta anugu waa ku wareeray runtaa fiican anigu shalay tooliye laba jeer baan isku dayay inaan waco igama qaban horta markuu qofku information hayo ayuu wixii ka hadli karaa lamaad garan waxaan arkaynaa un cajalad yaro kolba meesha la soo gelinayo xataa anu boorim aan la hadlo xataa niman baabra cabdalla aan la hadlo way ku soco yuusufow yuusuf khadka waa uu ka baxay baan umalaynayaa waxaan ku soo dhaweynayaa mukhtaar maad maleysaa intuu yuusuf soo noqonayo insha allah kelmad baan ku siinayaa ku salaysan arrintaasi sababta looga hortegi waayey dhacdadaasi ama arrintaasi fooshaxun ee laga ama dhici karta inay ku fido dadka ood wadaagta ahee meesha wada yaalla maxaa loo sahladay baad isleedahay soo dhawow adoo soo koobaya horta alxamdulillah waa daadsantahay walaal arrinta waxa weeyaan waa arrin aada loo sahladay runtii waxa weeyaan arrintana waxaa ka dambeeya shalka ku haysata ku leedahay waxa weeyaan waa maamulka iskiis ku magacaabay somalilan ee muuse biixi iyo waxa weeyaan waana arrin aan oran karo meeshin loo sameeyey shirqool loo sameeyey weeyaan waana arrin ku socda weeya guud ahaan haldoorka maaragtay gobolada awdal oo keliya maaha iyadoo keliya kuwa hore hore loo laayay oo la jarjaray kuwo kale ayaa maaragtay isoo sheegeen loo sameeyey maaragtay isoo sheegeen iyadana genocide xunuu ka dhacay oo ogeydeen marka waxa weeyaan tana tiibay lamid tahay waxa ay wadadii waxay socotaa isoo sheegeen nimcaan nimcaan baa laga xishoon waayey iyo aabihii oo markaa corneela cid laga xishoonayo oo saraakiisha ka mid a oo walaashiina lagu horqaaweeyey maaragtay isoo sheegeen iyo hooyadii ceeb meesha ka raacday isaguna uu ka baxsaday ilaa iminkana uu ku noqon karayn dhag badan oo ku noqon karayn baa jiro saasoo kala jeelasha lagu xidhay waxaa kaloo iminka iyadana jirta safiya iyo dad badan oo waxa lagu raacay laga soo raacayna arrinka ay tahay runtii waxa weyaan dadka ree awdalna arrintaasi way gabeen runta in laga hadlaa wanaagsan waa arrin ay gabeen weeyaan waa arrin waxay ahayd maanta gabadh waxa weeyaan iyo soo sheeg waxay soomaalidu isku laysaa waa geel iyo gabadh wax kala ma waxa weeyaan arrin mar lagama sal gaaro waxa weeyaan iyo soo sheeg xaalada ay dumar kiciyaan lagama sal gaaro waad ogtahay marka waxa weeyaan waxaan leenahay dadka ree awdal arrinta way ka gaabsadeen aad bay uga gaabsadeen waana arrin ku socota iminkana waxa weeyaan xalow ugu dambeysay waxaa la xidhay iyo keliya oo taxaabay xambe miraash oo a gabad maaratay sideed calanka soomaaliya ugu riyootaa oogu xidha ayaa iminkana mar nabad la xidhay waxaa kaloo xidhan suxufi ishqi oo isaguna usoo gudbiya dadka maaratay isoo sheeg dhibaataysan soo gudbiya oo gawariya maaratay isoo sheeg ah maxalliya runtii ina baas baa xidhan aan ognahay qof kastoo muwaadina oo dadka ree awdala maata torch bay ku nool yihiin waxaan leeyahay anigu arrinta keliya ree awdala ay kaga bixi karaan waxa weeyaan waxaan leenahay anigu safiya ma oranayo arrinteedaa la gelayay iyo cid baa leh safiyaha arrinteedaasi cabanmayno ma cabanayno safiya waxa weeye dembi laga galay weeyaan dadka ree awdal waanan waajibaadkeegaanan gudanayna anaguna
ولي ذي شيء ما أعرفه من ماشي صلاة تجاوز وحوي أنا كريم بدل بسوس حري أو يلا غير ما أرتجي سوس لنا لنا قرارا وأنا يقرا حجسبا وعلانا وعبد بق قبرنا حما قبر حما يلا واجبات كذا هم بدوني ما نبغى أفاس وعكاسي قبلها كلا حرم عندي ما تبغى قاسي لا والله حلو شيء قنية قنية كافو جسا ديران كانوا حلو بعرض أولين يسوس وعلى يدي توصل الله وقشط الله وإركيا ورانت اللي ذيك أيوب هاتين أذوق الثلاثة ورديران كيني بام مكان دو كيني بام مكان أول دور اللي يبصروا إذن كي موحد سيستم دتك قبلها شو ما قبلها يجي دتك يجي موحد يبصري وأنا كله تعلم عبد الرحمن أبو بكر سيني كله رام أرتين يسوس جنا نكره أنا عن راه سجنا ساتي كرسي بالا سيستم دتك ما أرتين يسوس شرفته دي عشقه والله ما أرجع ساعة وقلان منه أنا الصومالي بعمل قول يقول كمشكوك من بيعرجو وقلان ما ينو فكر راه والله واحد لا يعد وأنت لا عاوز وقصو شيء ولا ولا على يالو وحويا إسرائيلش بعده بعدي إن ما أرتين يسوس شجر حمدور اليو أنا أصو إستركان سيد الجبر كيني ودي سلا إيدن ما مكوني يدو سلا إيدن بيت كينا بروتكشن كيني بروتكتر كي كوش سلا إيدن وقعد أريد أسوار أنت كوبا وحلي لي ألف غالف عمارك غب تقطع البقر وقطع مارتش كاري كونسوليشن كيما لدي قتلي قد بورسي غراء ايا يودي للبابا لغا قبع لغا كون يتطوى بغري تضاق نيشن قف لدي ما انترى إلا عندك ايكو سعطة حويا سلوحا رايدتك عنو وارد عاسي كشقية ورمي بوشي لعرماء كشقية كمد عاسي نوبرين بارتي سوشيال يونيانيسي كونسل كان كمد عاي وقت عاي قدومي عنو عاي ورمي عاي نوبرين سوماري مارتي سوشيال جنال أيام كم بدأ أسوسيشن الربع صار معروف حتى قدومي كان. وين؟ ماكس توان قارشين ده. أريد أعرف أنا وقرار إذا ما وحفي عنا ما غير ولا على نواب. أريد هنا وقع على وارد مهيمة. وين؟ وين مختار؟ وين رالي هو جيس لما جاك هي وقوس النقود دهنا. and يوسف وكجاي وحد دي بقوس النقود يوسف هذا سو كوبي ولا and بل هل كي كابو تارك. هلا هذا هو حوار وير قوي مركب واحد هو يعرض تاني وعرض فالحون سوفيا توس ما لفتيه دواعي نفانتها واحد واحد يدب أوكي نساء يدل بها واحد هو ضد بدن أو مارك تي يدب أوكي نساء مركب أرتا أنا واحد جعلان لها إن فاك نمن بان وضع لنا يلا وتوح ربنا وي إن كان بل إنت عن قبضة وعنا ورئيسنا أو أن بل واحد جري يسوي حس عضان يو واحد سوشيال ميديا بكارك ناي فاكس كي ما حينه تاسان وي سوركل ويدي او نما كلا حتى الله لو سوركل وايد قبدي تليفوناتي وخي وكا بقيسا با لغي تليفونات حتى ما قبطو ماركا هورتا فاكس كي ان له هلو ايا امبورتنت لكن تا كوسو غوغوناي وخي تahay ودي ارينتا اي با دخداي ان ويل يا غوبرنكا ويل كو با قدر اي مين وات اف اكسكيوز لو سميو وخا وي ارينتا سي يركاسي و قدريا ريركاسينا وخا وي ان يغو دول ساريهي ماركا وخا فيعان سي غوب يو غوبني كوبني ما إني أبولش وبحيانة تان حال كبحيان عندنا السوق بكبري. وياي وان ما صرت يوسف إذا قيمة للسوق كبت فرحان وان مغلسة. سفيان. مدن فرحان إن واحد شكتي ورئيسي قاعد بحسي عماد قبطي ركمة صلاة الدين ترسو مال لنا الله هذا شيء وكم ديا سلطان إن بورمدو إن أريد أتكود هذا شيء يروح أصلا ملكتين محيهيد. وحويان إلهي خير كسي يعني كسي وانين. درين Soomaalinimada Muslimnimada ay ku jirto intana la hadal isaga hore isku xilqaamay sidaan san ajalada kooraba ku duubay marka wax weeyaan maantadan waan wada hadlaynay wali waxan media imika aan soo bandhigo oo haddana maartay oo cusub ma jiro mise arin waxay noo taagnayd Ramadaanku meeshan hawshan way dawaqday inta Ramadaan laga baxayo aan sugno de wax ma caaqan maartay diintii iimaanka lahayn ee Amazonianka ku nool ilaa haduu dal ku nool yahay isagoo xabadsa ugu qabtay gabadha oo cadeyn la arkayo oo wixii oo dhan la arkayo dawladda isku sheego in dawladdu ay qabato oo jail ilaa waayo arintayday naga si laaqaysaaba dadkii way aroonayaan walaalkeed ba jooga dadkii ehelkii ba jooga tolba jooga waa la dili kara marka arintii wax weeyaan mas'uuliyad kama saarnay ka dhigantahay dawladda Soomaaliland marka aniga waxaan aad si walibana uga taas safi halka baan ku joojinayo waqti fiican iyo waqti fiican ma isla qaadan in hawshu sida ugu qurux badan ilaahay noogu rido waxa weeyaan bir ramadaan
arintan aw mo doctor tar ka hadlay in maanta social media ka arkayay gabadhii lixda bilood hore loo xiray in haddana dib loo xiro iyadoo halka hore argiisi degnay imka buurma degan haddana la xiro wax weeyaan gudumay ima goyn karteen gobolkay ba kugu yaal aniga waa laygu xiray meeshan argiisan waa laygu xiray wax la ii xidhana ma garanayn 20 ciishaan xidna marka ninkii ii xiray waligi kama hadal maantaan ka hadlaya ninka meesha haysta weeyaan ninka meesha haysta ee murderka ama maartay maartay genesiga ku sameeyay salaliyo awdaliyo gabiilay muuse bixi la ilaado ninka ii xiray ayaantii ay hooyaday adduunka ugu jeclaa ay hijaabtay iga dhimatay aaskeega ka qayb galo ninka diidayna isagu aha inaadeerkiina uu ogolaaday maxamed carti qaalib oo xildhibaan ah oo wasiirku rais wasaaraha ku xigeen noqday oo xildhibaan actina ahaa meel iska cisliina ma jirto warqada qortina ma jirto nacam tv waraysi jabuuti iga duubay ba habeenkii la gabagabeeyo waraysiga farxaan ma suudin kartin leeyin marka waxa weeyaan inaan buuba odayga siyaasiga martay buuba la yiraahdo ee Soomaaliland joogay hargeysa ha hargeysa ku nool islaantiisa oo calanka buluuga ah hargeysa ku dhex qaadatay ya 422 mana irmaaleen aruna ilma yarna ma jiqeyn gabadhayadana looma ooyaan ma inay noqotaa sidee u dhici kartaa yarkan yar umada u shaqeynaya samafalka umada dhibaateysan ee dadna u maqnay ilno u qoonay dadna u maqnay caawinayna inuu jeelka muxuu ku galay anuu maxaan ku galay meeshan wax weeyaan in la isfaqmaha ninka loo danleeyo isgaro dulmi diido noqon waxa shalay waan ka kacnay ilaahadaan ee shalay dadkayaga lagu laayo dalkayaga dhanka kale loo rogo wixii waa taa soo gabagabowday ma waxay noqotay in iyaguna dadka sidii waa la noo galay beenba ahayd wax la galay ma jiray hay iyo dadkii ay u galaan ba war ilaahay loo noqdo xaq ah la eego ninka sinaantada diin sareentiisa diide aniga farxan waan ku fasaxayna adiga su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo hal mar si aan ku fasaxo su'aashii waxa weeyaan waxa imika saddexdiina waad ka hadashay dhibaatooyin badan iyo cadaalad darro iyo dulmi iyo inay wax jiraan waxa weeyaan mararka qaar dhibaatada adiga aad mas'uulka ka tahay dad kale looma hibeeyo reer awdal sartooda sarta reer awdal xagee ka quruunsan tahay siyaasi baad leedahay madaxweyne gobolla meel kastaad joogtaa waad cabanaysaan maxaa dadkaasi ma cabanayno waa liitin waa aniga ka mid a waa anaga isgabnayde anaa gabay dee waxa weeyaan caana daatay dabadood la qabay sidaan moodayay ee qaybiyaa qaata anuma doonay inay noqdo anaa qaybinayay marka awal waxaan jirtay qaybiyaa qaata anuu kolkaa qaybiyaa qaataan noqday marka niyo de hadday noqoto sharaf iyo milgo la dhowrayn war anu galkaygan seefta kala baxayaa xaq waxaan u leahay qofna marti uga miyi xamastaydana haddii sidii horey wax loo yeelay war wallaahi oo billaahi looma yeeli karo ilaahayna haygu simo inaan xildhibaan noqdo wax badan isbaarada hargeysa taalla dadka maanta u socda jaamacadda camuud isbaara taalla hargeysa qofkii awdal u socdo oo dhan dib buu halkaa kala kulmaa haddaan maanta association sameyno ree awdal yidhaahdaan waxaa soo dejisatiin isbaara taalla berbera ana igu dhacday waxaan u soo iibiyey dadkayga cagaf baan u soo iibiyey 25,000 ilaa aad keentid qof garanaya ama lacag la bixiyo iridda kama baxayso waa bil ramadaan ma hafrayo been ma sheegayo ummad iskuma gubayo oo wallaahi oo waa billaahi marka waxa weeyaan warniyo waan buuxnaa inaan ma tagno ma doonayno nin la tumay talagaaday aniga waxa lay arkaya markan maalinta aan noqdo meesha laga saxeexo ummadda xaqeega iyo xaqdarrada meesha looga saxeexo ummadda halkaa maalintan soo fadhiisto yaa la iskala baran meeshan waxa weeyaan xaqdarro badan baa jirta eese ka waantooba baan leahay waxa buurama loogu xidhxidhayo dad aan waxba samayno calankay ku riyootay iyo calankay eegtay kuwogeyna iyagoo mas-uul ah ay hargeysa iska imanayaan wallaahi oo waa billaahi waa bil ramadaane kuwii ila shaqaynaya bay jeega ila qaadanaya hargeysa loogu dirayo joogeen war ilaahay ka yaaba anigana hooyadii iyan aaskayga tegi kari waaye war niyo marka waxa weeyaan inta dhiigale madda soomaaliland meeshaan wada deganahay
xaqa ha iska ilaaliyaan haday dadkiin mas ay u noqdeen dad nasaba oo aan hadlayn oo leh oo xishoonaya deen laga xishooda weeyaan haddii si la xishoonay war anaguna ma xishoonayna de halka bay taagnaanaysa marka waad mahadsantihiin waan xanaaqsanahay Faisal marka waqti kale oo fiican oo jawi fiican baan wada qaadanayna xilligana xilligi wax weyn 2022 baa lagu jiraa qofna qof rabaayad uma aha qofna qof ma guumaysan karo qofna qof xaqiisa ma qaadan karo waxaan xaq u leeyahay ilaahay mooyaan qof kale uguma daba fariisanayo wayahay aad baad ma san tahay waxaan waan ku fasaxayna adiga iyo asxaabta kula joogtaba dhamaantiin waad in fasaxayna waad ma san tahay waa hagaag waxaan u yeeraya mudane Yusuf gabagabadii barnaamijkeena ku jirnaa mudane Yusuf Cabdulweyne runtii waan soo koobayna sartaasi marka laga hadlayo halkay ka qoronsan tahay xaqiiqdana la doonayo in laga hadlo bal waa xaqee baad is leedahay halkuna xaqo ku jiraa soo gunaanada soo dhawow walaal horta waa mahad ilaahay hadii xanuunka la dareemay xanuunka in la dareemo waa qayb halka ka mid ah horta xanuunka in la dareemo way fiican tahay xanuunka marka la dareemo waa dadku xalba la yimaadaan waayo I think virusiga dhibaatooyin ku dhacday waxa weeye xanuun may dareemin laakiin xanuunka marka la dareemo daawo ay maraysaa ta kale waxa weeye anigu ma arko fiiri waxa weeye dagaal markaad doonayso inaad xoreysid meesha laga bilaabo inaan fahnaa importana meesha ka bilaabo inaan isaa ku dulliyo inaan cid kale ku dulliyo inaan cid kale qabsano ma dhibku waxa weeye dad nagu dhex jira ayaa lagu soo isticmaalayaa dadkaas yacni marka horta dagaalku xoreynta marka la galayo waxa weeye dadka in layska sifeeyo ayaa horta ayaa wax walba ka horeysa marka sidii laysaga sifeyn lahaana dee marxaladeedii xaqiiqeed in lala yimaado wey laakiin ilaa dadka hortaagan kula magaca kale kula buuqa ah layska hor dhaqaajiyo xal ma imaray anu taasaan aaminsanahay waad maadsan tahay sida fiican usoo koobtay mukhtaar gabagabadii maxaad ku soo koobaysaa halka waxa ku jira soo dhawo mar kale mukhtaar halo mukhtaar muudka ka bax muud baad ku jirtaa soo maqlaya soo dhawo aan soo gunaanada waqtiga waa naga gabagabo soo dhawo soo gabagabeedina aad baad umaadsan tahay sidaad noga soo martay soo sheegeena nagu marti qaaday adigii iyo howlwadeenada maratay r t v ba aad baan ugu mahadnaqaya marka kale waxaan haddaan usoo noqdo qodobkaygii runtii waxa weeyaan arrintan xalkaygu waxa weeyaan waxa waxa umusha u dara ayaa ilmaha u dara waxa u dara dadka reer odol inay tashadaan talooyin iskugu yimaadaan dadka waxgaradka gobolada maratay soo sheega awdan gabiile iyo shalal waxaan leeyahay weliba dhalinyarada war lafdhabar bulsho waxaweye waa dhalinyaro bal 70% dhalinyaro weeyaan sidaa darteed dhalinyarada waxaan u sheegay war dantiina u kaca waxaweye haddaad dantiina garan weydaan cid idin garanaysaa ma jirto waxaan leenahay arrintana waxa u baahan tah oo keliya in laysla garto sidii ummaddu u nooshay ama ummad u nooshay inaguna u noolo marka dadka soomaaliya lala deganaya jaar kalanaysay u nool yihiin inaad u noolaataan waxaad ku fikirtaana ku fikirina anagu maamul somaliland la idhaaho waxaa la idhaaha ku fikirina waxaa laidhi qoolay oorqabasho kuma biyacto maamul aad isu leedihin samaysta waxaan leenahay aad baan arrintan usoo dhaweynayna oo arrinta in dakeenta mar labaad inuu suldhaawo marna ka hadlo soona kaco halgan baa la wadaa halgankaana waa lagu guuraysanaya insha allah anagu halgankaa joojinmayno horaan ugu bilownay 20 sano iyo 15 sano aan ku jirnaa insha allah maalintaan u guuraysan doonaa dadka reer odolna dhammaan naba give up isma diibo waxaweye sareeba naba saranda la dhaha waxaweye way maratay sarfeefeen laakiin danaba saranda waxaweye gobi way liicdaaye ma jabto ha jebina reer odol waxaan leenahay waad guulaysanaysaan insha allah duba idhaaho waxaan halkan caawa baaq uga jeedinaya dadka xidhan muuse biixi iyo maamulka iskii isku magacaabay somaliland dadka halka aad ku xidhxidhay xaqdarada ku xidhan waa inaad soo sii daysaan free baan leenahay isoo sheega maratay isoo sheega suxufi cishqi iyo xamda miraash iyo ina baas saddexdaaba way xidhan yihiin waa in lasoo sii daaya aad baad u mahadsantihi sidaad noga soo qayb gashay waad ku mahadsantahay walaalwaayahay inta ayaan kusoo afmeelaynaa barnaamijkeenii arliya maanta khiyaartana waxaanu idin leenahay aad baad u mahadsantihiin ramadaan wanaagsan mar kale sidoo kale daawadayaashana iyaguna aad iyo aad ayaanu uga mahadcelinaynaa waxaanu leenahay guuleysta